dhammaan bahda warbaahinta muddo ismaan arag baan u malaynayaa inta badan idin yeedhi jiray laakiin maanta waxaa ahaad inaad duulnimaa tihiin waad ku hambalyeynayaa shaqadiinii baa haysaan aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa mar haddaan afhayeenka ahayna saan hore idinku sheegay maraan wax idiin soo xaqiijinaya mooyaane xaq baa u leedihiin inaad maxaan ku dhahday warka aada doontaan oo aan diyaar idin lahay waxaan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland u sheegayaa xisbiga wadani iyo musharax cabdiraxmaan cerro wuxuu xaalkoodu la mid yahay hasha geela cunta ee haddana cabaada waxaan sidaa u leeyahay wax allaale iyo wixii ceebayn iyo aflagaadooyin iyo xasarado aan loo meeldayin waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaan xisbiga wadani iyo musharaxuuda warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa mid uu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan tv-ga qaranka iyo radio hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah tacaalamka oo ay ku shaqeeyaan sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula qof kale oo bini aadana oo faragelin kuley ma jirto oo iyaga editorial rightiska ah sida uu home cable u leeyahay oo star u leeyahay oo some cable u leeyahay ayuu tv-ga qaranka iyo radio hargeysana uu leeyahay waana garanayn shuruucda howlahaana garan howlaha siday u dhaqmaan baalaan ayaani maxaan ku dhahay fahaseen markastoo ay wareeyaashu xisbiga wadani mas-uuliyiintiisa sare ee ugu horeeyay musharaxooda cerro ayaa ka maarmay tv-ga qaranka iyo radio hargeysa waayo waxay kiraystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid ku ah jiritaanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland markasta ee wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga wadani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan aflagaado hanjabaad iyo diidmacad oo aan meela loo soo marin hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan tv-ga qaranka iyo radio hargeysa sida ay ku andacoonayaan annagaa diyaar u ah ee bal hadday runa sheegayaan ha ka soo qayb galaan dood la dhex dhigo saddexda xisbi iyo wareeyaasha khaas wareysiyo khaasa oo lala yeesho musharaxiinta waxaa hubaal ah oo aan wax madmadowi ku jirin in qaraxyada miinooyinka ku dhex duugan xisbiga wadani si ay u hakiyaan qaraxa dhexdooda ka soo dhow ama socdaba ay mar walba cid kula soo dul galgalanayaan sida caadadoodu oo ahayd aflagaadooyin iyo waxyaabo been abuur ah kula soo galganayaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si ay bulshada jamhuuriyadda soomaaliland u jaahwareeriyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga wadani waxay ku jiraan marxalad tiiq iyo qiiq isku qarin ah iyagoo maskax guur ka qaaday rag badan ee magac iyo muuqaal ku lahaa xisbigooda
كسو دريري حسبيغود كنا سو بيري حسبيغا كلمي waxaad ogtihiin in qorshe la'aanta siyaasadeed ee musharaxa xisbiga wadani ay keentay in labadii bulood ee u dambeeyay oo kaliya ay golaha dhexe xisbiga wadani iyo xubnimada xisbiga alaba iska casileen xubno tiro badan oo ay ku jireen ragii muunada oo ahaa xisbiga ee wax ka aasaasay iyo qaar muunad oo ahaa oo hadii habeen u doodi jiray ama xog bulshada galan jiray xisbiga kulmiye iyo dawladda waxa ka mid ah xildhibaan ugu dambeeyay wuxuu yiri maxaa mid maxaa u dambeeyay markaas uu ka la sii sidii sal calay baa ugu dambeeyay hore aad oo garanaysa sidii problem xildhibaan sidii problem ayaa ugu dambeeyay mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhigayga aha mudane Xasan Cumar dubbe mudane Saleeban Warsane mudane Cabdirasaaq Maxamuud iyo Nuux aw Cismaan Abukar waxaad kaloo aad ogtihiin in arrintaa mid lamid ah darteed ay xisbiga wadani ka dareereen xubnihii golaha deegaanka ee degmada Boorame oo ka soo baxay xisbiga wadani waxa kale way ka yaaban yihiin ka yaabeen war la waxa isku qarinayaan ma fahantay qiiqana iyo waxna isku qarinayaan ay u soo qaadanayaan marba wasaaradda qurfaafinta waxa ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Togdheer bari iyo Galbeedba waxa ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Soo hood ila bari waxa ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sanaag dhinaca la dhinaca u kacdo ay yaabeen waxa kale la yaaban yihiin gobolka Saaxil waxa kaga soo baxay madaxweyne Saciid Cilmi Roobleena oo ka tegey waxa kale ay la yaaban yihiin dhulgariirkii shalayta ka dhacay Boorame iyo sidii loogu soo dhaweeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ahna musharax madaxweynaha xisbiga kulmiye ee maxaa ku dhahday mustaqbalka walaalayaal marar badan waxaan ku celceliyey sida uu xisbiga wadani maalintu hadlaba uu dhaawaco qaranimada Soomaaliland. Tusaale ahaan maanta idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay af Soomaali ku hadasha waa tiir ka mid ah tiirarka ay Soomaaliland ku dhisan tahay waa hay'ad u baahan in wanaageeda uu ka hadlo qofkii innaba rajo ka leh dalkan iyo ummadan madaxda iyo wariyeyaasha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqeysa lacag yar maalin walbana shaqeeya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu shaqeeyo oo aan fasax qaadan hadday tiin may tahay iyo hadday ciid tahay hadii habeen xogeyga yar ee qaataan iimaankoodana ku qab marna ay jirtay aanay waxbaba ka qaadin jirin ragga madaxdi markii qaran dalkan la soo galay laakiin ay yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo shaqaalaheedu haddii cadaani maagayaan waa caadi ma fahantay horyaa laakiin ma taqaanaa ragga halkan ka shaqeeya iyo hablaha halkan ka shaqeeya waa muwaadiniin qarankan ku suntan yaa
waxaad ogaataa marka ee walaalaha halka la saaray iyo raxmi baad dhigaysaa shaqaalaha wasaaradda xisbiga mucaarad ka ma adiga dhigaya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ka masuul oo loo qabsan afayankii waxaan ahay isbitaalka dawladda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaa madaxda xisbiga wadani waxay ku hadlaan in ay run bay ka soo wada hadleen oo ay soo wada bayaan walaa xajban ka saarin walaa meel kale aan ka saarin isaga ka masuul ma maqleysa isaga ayaa ka masuul isaga ayaa dariiqa u jeexa isaga ayaa yiraahda sidaa u hadla isaga ayaa soo buuxiya annana waxaan leenahay isaga halka uu suurantay isagaana ka masuula sidaana umay hadleen hadaanu isagu aan maxaa ku raaday iyo madaxdooda aan kala masuul ahay adduunku ma aha adduunkii loo kala socon jiray awrta lagu socon jiray ma fahantay dar ti waxa lagu wada hadlaa kun wax email baa lagu wada hadlaa waxa xisbiga madaxdiisu yiraahday in ciiraha ka masuula hadii kale hadaa ayaa soo diraa magacaygu waa Patrick Wasaar shirkaaga jaraa'id waxaad si weyn weliba aad u faantay gobollo badan taageero xisbiga kulmiye ka leeyahay arrimo badan adigana inta loog yahay oo jirtaba musharaxa madaxweyne ee wadani ayaa isku deegaan tihiin deegaankii beri dhow oral xisbiga wasiir waliba bilaabaya deegaankii cisha soo kaagama badna deegaankaagii halkii codka kulmiye allah ayaa waxa ku yidhi walaalo war jiraaba cakaaru iman war jiraaba cakaaru iman samaad garan waxa weeye anu midin baan ku sheegaya maanta fuudka dhacay ma hadli doonaa arrinta muuse biixi baana madaxweynaha wada arki doonta wasiir magacaygu waa cabdi xamaad taas waxa ka socotay fishka saab dadku in badan waxay isweydiinayaan wasiir cadaadi mar walba waxa uu soo jeestaa dadka gudoomiye xisbiga wadan oo tiraa dalka waxa uu kumalay waxaanu muuqashay adigu sidoo kale nin qurba jooga oo dalka in badan baad ka maqnay dadku waxay u haystaan oo leeyihiin qaar ay qabaan inaad cayda musharrax iraad kursiga ku hesho dad badan kaaga xaq badan ma dalka wajiro ka aqoon badan oo mujaahidiin dhiigga u soo shubay oo maantana qadana haysan halka jooga kursigan aad ku hesho adigu anoo ku sheego horta waxaan ahaa chairman SNM oo North America inay yar baateen oo taariikhda ka maqnay waxaan ahaa ninka North America oo dhan bariga dawladda afweynay dhacaysay ninkii waxaan ahaa lacagta ka guuyay waxaan ahaa ninkii chairman SNM ee la soo hadlay Muuse Ilaahiyo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ragii halkaa joogay position weyn soo galay miisi ayaan horta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u joogay xisbigana position aan kasoo qaban ma jiro waxa la waxa Soomaaliland ka baxsan anaa madax ka ahaa wiliyam lagu sheegay yaa meedidii demay waan ku sheegayaa horta marka hore inta aad qofka su'aasha weydiin waa la soo baaraa taariikhdiisa marka kumaan helina kaadideeda la soo cabay sidiina shukri ma ifaan taadeer kaadideeda ayaan u soo cabay xisbiga kulmiye oo ilaa maalintii la abuuray aan u soo shaqeynay maalkaydii iyo maskaxdaydii iyo cilmigaydii labadaba Soomaad garan marka ma aha ragga la iska siisiyay kanu adeer waa mid soo shaqeystay Soomaaliland xoreynteedina ka soo qayb qaatay isagoo inaan yara ka soo qayb qaatay isaguna isagu waxa uu joogay bal waxa tabaa lacagaa joogta ha ma garatay marka waxa weeye xisbigan waa ka soo shaqeystay Soomaad garan dalkana waxbaan gashanaya anigu lama mid yihiin ninkii daawac ahaa ama xabada isu dhigay laakiin qodhay xarada waan dhaama rag badan oo Ilaahay og yahay waxa weeye shuruucdu kaa ku gafan gareeyo ma ahna anagu waxa weeye warna nama siiyaan maanta haddii wariyaha igu tago ama inaan ha noqdo ama inaan noqdo waxaan ku yidhi dagaal uma kala soo kulma ma fahmiisa haddaanu dood ugu yeedhana ma aqbalaan dee hadda Soomaad garan inta kale dad waa xisbi inaad yar mucaarada ta inta badan waxaad moodayno cadaani musharax iyo aanu baa haystaa boorda ma garatay halka Muuse iyo ku ay qabsan lahayeen boor ma garatay iyo Siilici yaa Soomaad garan wax kale aanu ma haystaan oo afayeenkii qarankaana afayeenku qaranku dawladdu wax la dawladda aan u hadlaana waxa weeye dawax
وحنا بيامي ما فهمت هذا يا مركا واحد شروط أنا كحري إن ما شرتي بروسس بعمل لنا هاي بروسس كاس هذا السن نظيفة واحد ليان ونسيدينه